لكن هذا أنت وحوي سيستم كان dadka deegaanka ay dhulkoodi ay gacantooda ku dhigeen oo ayagu ay u talinayaan kulan waxaan daawaday halkani waa qowna wararka qodobada wararka daawan doontaan waxa kamida isimadii beesharul bahanto laba u qaybsamay taliye israayegaas nuux tani oo go'aan ka gaaray jabhadii garxajis ee buurta gacan libaax militariga somaliland oo heegan buu xal galiyay wararkii ugu dambeeyay xaaladda lascaanood qodobadaas ayaa daawan doontaan daawadee haddii ay tahay markii ugu horeysay channel-ka soo gaaray subscribe saar daawadeen ugu soo biir halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka jabka argagixisada weynta lagu gaarsiiyay sidoo kale guusha ciidamada ay dib ugu qaban karaan goobaha huwanta kala duwan ee ay ku sugan yihiin haddaba aragtida daawadee inoo reeb isimada beesharul bahanta ayaa laba u qaybsamay waxaana qaybsanaantooda ay keentay kadib markii hoggaan cusub ay u doorteen huwanta magaalada laascaanood hoggaanka cusub oo beeskiisa ku bilaabay garaadada iyo cid kasta oo magaaladaas ku sugneed ayaa waxay keentay in dhul bahantaha dagaalka kolkii hore laascaanood ku huriyay ay kala qaybsamaan isimada hadda waxay xogta sheegaysaa inay u kala jabaan laba dhinac dhinac doonaya inay isu soo dhiibaan ciidamada qaranka iyo dhinac dagaalka inay sii galaan doonaya balse waxaa la sheegay in shirar saacadii u dambeeya dhacay lagu kala tagay shirarkaas horjoogayaasha huwanta ay ku sugnaayeen sidaas markii ay dhacday kadib horjoogaha cabdirasaaq firdhiye ee huwanta loo doortay ayaa wuxuu bilaabay inuu beegsado cid kasta oo uu ku tuhmayo inay dib ugu laaban karto somaliland ana ciidamada qaranka ay dib isugu dhiibi karto isimada ayaa waxay sheegeen in xilligan dagaalka laascaanood uu ka baxay jihadii kolkii hore loo qorsheeyey sida daraaddeed ay keenayso in la beegsado cid kasta oo lagu tuhmayo xilligan in ay argagixisadaas kalkaalayso xaaladda laascaanood ayaa sidii hore ka duwan waxaana magaalada gudaheeda ka socda guux badan guuxaas waxa uu sidoo kale yimid markii xubnaha dhul bahante ay isu kala tuhmeen in midna midka kale u shaqeeyo ciidamada qaranka taasoo keentay inay kala shakiyaan horjoogaha cusub ee la doortay ayaa waxa uu bilaabay sidaas darteed inuu beegsado xubnaha horjoogayaasha ee huwanta laascaanood kalkaalaya ciidamadii ugu badnaa ayaa huwanta laascaanood gaar ahaan kuwa beesha jaamac siyaad goostay toddobaad ka hor sidaas oo kalena shacabka ayaa iska diiday huwanta oo taas waxay muujinaysaa in ciidamada qaranka hadda ay helayaan taageerada shacabka laascaanood waxaana huwanta dhexdooda uu ka dhex bilowday kala jabi inay noqdaan kuwa dhinacyo u kala dhaca arrintaas waxay keentay in kulamo degdeg ah isugu yimaadaan kulamadaas waa lagu kala tagay sida xogtaynu ku ogaanay waxaana sabab u ah horjoogaha cusub ee huwanta loo doortay oo bilaabay in askarta cusub iyo sidoo kale dad gaar isaga daacad u ah uu qorto ninkan oo ka mid ah horjoogayaasha gudaha laascaanood muddada ka dagaalamaysa ayaa hore kaga tirsanaa argagixisada waxaana la ogaaday in somalilan hadda ay isu diyaarinayso siday u beegsan lahayd isaga taas waxay keentay inuu cid walba oo ka tirsan ciidamadii huwanta ee laascaanood uu ka shakiyo oo uu bilaabay inuu beegsado dadka dhaqdhaqa qaqida gaarka ka wada magaalada talisyada kala duwan ee huwanta ayuu burburiyey waxay taasi keentay inay ka cadhoodaan garaadada iyo xubnaha kale ee magaaladaas dagaalka kala hurinayay garaadada dhulbahante waxay qaarkood sheegeen inaysan la shaqeyn doonin ninkan cusub ee huwanta loo doortay sidaas oo kale xubnana waxay sheegeen inay isdhiibi doonaan xaaladaas ayaa magaalada laascaanood gudahood ka jirta bartamaha magaalada ayay huwanta badankood ku sugan yihiin ninkan ayaa habeen walba guri seexda isagoo ka cabsanaya in ciidamada qaranka ay kusoo duldaataan waxaase xuseen mudan in sidoo kale askar isaga daacad waa xilligan uu qoranayo taasoo ah sababaha keenay waxa huwanta ay ka shakiyeen oo ah in horjoogayaasha garaadada ah ay ka cabsadeen in ninkan askartaas uu adeegsado oo xitaa uu shirqoolo ama uu dilo waxa uu xirxiray qaar ka mid ah dadkii dagaalka laascaanood ka qayb galay sida ganacsadeeda buutaabi iyo xubno kale oo xabsi guri uu ka dhigay dhaqdhaqaaq cabdimadowi faysal faaliluug ayuu yareeyey oo kolkii hore hogaanada dagaalka iyagu ayaa lahaa hadda waxay noqdeen kuwo aanan waxba loo dirsan oo shaqo badan aan qaban xaaladaas ayaa keentay in magaalada laascaanood gudaheed uu ka socdo dhaqdhaqaaqyo kala duwan huwanta ayaa isu diyaarinaysa in magaaladaas ay ka baxaan amaba lagu soo weeraro oo ciidamada qaranka jiid kasta oo magaalada ayay ku sugan yihiin beesha dhulbahante hadda waxay qorsheynaysaa in laba mid midkood ay raacdo oo ah inay iswada dhiibaan amaba in dagaalkaay ku riiqmaan oo ay la dagaalamaan ciidamada qaranka madaxweyne muuse biixi waxuu marar badan sheegay inuu u turayo shacabka laascaanood sidaa daraaddeedna dagaal xooggan aanu ku qaadi doonin magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool sidaas oo kale madaxweyne biixi ayaa waxa uu ugu baaqay xubnaha huwantii horjoogayaashoodaba inay isu soo dhiibi karaan saacad kastana dib ay ugu soo laaban karaan qaranimada somalilan oo kolkii horeba ka fallaagoobeen sidoo kalena lagu qalday waxyaabo aan jirin iyo in ay qaladay puntland iyo siciid dani
hadda waxa saraakiisha ciidamada qaranka Soomaaliland ay sheegeen in Hagen la buuxa la galiyay ciidamada saraayengaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa waxa uu amray in ciidanka Hagen buuxa ay galaan si howlgal loo qaado dhinaca kale Nuux Taani ayaa ka hadlay beesha garxadis ay ku jirto buurta gacan libaax waxaana uu sheegay in cid kasto qaranimada Soomaaliland diidan si siman ay ula dagaalami doonaan haddii ay ahaato laascanood ama kuwa ku jira gacan libaax ee garxadis annagu ma abeeyeyno qaranka cid diidan go'aan rasmi ah ayaan ka gaareyna waxaan u heelanahay waa in midnimada Soomaaliland ay iswadaraacdo taas ayaanan mar walba daacadunahay annaguna aynu u dhaarnay haddii aynu nahay ciidamada qalabka sida uu yiri Nuux Ismaaciil Taani Nuux Taani waxa uu sheegay inuu soo qaban doono sargaal walba lagu toomay inuu xiriir la leeyahay xubnahaas sida hadda ay u xiran yihiin saraakiil 20 gaar ah kuwaas oo lagu tuhmayo inay door ka qaateen dagaalka laascanood sidoo kalena waxa uu sheegay in xubno kale oo garxadis ah oo buurta gacan libaax lagu soo qabtay ay jiraan ama badqaqaaqaas la socday cidna uma abeeyeyna yiri Nuux Taani ayaa si gaar ah u farmuuqay xubnaha mucaaradka ee kalkaalaya xubnaha buurta gacan libaax gaar ahaan waxa warkiisa si kajana ugu dhagahday Faisal Cali Waraabi Cabdiraxmaan Cirro oo musharaxiin madaxweyne marar soo noqday gudoomiyaha xisbiga mucaaradna ah waxa uu sheegay in horjoogayaashaas iyana ay qaranimada Soomaaliland burburinaya aanay loo abiyooli doonin haddii cadeymo sax ah lagu helo looguna tegi doono guryahooda ciidamada qaranka ayaa korjoogta ka haya aagga guryaha ay degan yihiin Cabdiraxmaan Cirre iyo Faisal Cali Waraabe madaxweyne Biixi ayaana amray in dhaqdhaqaaqooda xubnahaas la socdo xaaladda buurta gacan libaax ayaa ah mid degan oo dagaal halkaas kama socdo xubnaha hubantay buurtaas ku jira waxay ku jiraan godadka ciidamada RRU-da ayaa dul taagan oo guud ahaan dhinacyada ka taagan sidaas ayayna waxa aysan jirin in dagaal u dhaxmara xubnaha kolkii koo waxay bilaabeen inay beegsadaan dadka shacabka oo dad badan oo shacab ayay abduurteen balse markii dambe waa uu fashilmay oo ciidamada ayaa jidadka ay shacabka ka abduubayeen degay waxaana laga qabsaday goobo badan taasoo keentay in godad buurta ku yaala buurta gacan libaax ay galaan garxadis geystooda waa iska diideen xubnahaas ayay kasoo jeedaan waxaana si cad u sheegeen inaysan jirin cid ayaga kasoo jeeda oo qaranimada Soomaaliland diidan balse dhalinyaro qaarkood ay yihiin kuwaas oo beesha u dhashay beelo kale oo Soomaaliland kasoo jeeda ayaana ka mid ah xubnaha buurta gacan libaax ku jira beesha garxadisna waxay sheegtay inaan ayaga kaligood in loo sheego dadkaas ay tahay wax laga xumaado xaaladda guud ee dhulka Soomaaliland ayaa u muuqda mid sidoo hore ka soo reynaysa ciidamada qaranka ayaa Hagen buuxa la geliyay dhanka laascanood marka la eego gobolka Sool hubanta dhexdooda ayaa iskhilaafsan oo dagaalamaya waxay soo heystaan xilalkii iyo hubantaas magaaladu waxay ka dhisteen oo maamul ay ku tilmaameen taasoo marnaba aanan sharci iyo xeer midna waafaqsaneyn waxaase ay ogyihiin in ciidamada qaranka ay gaab daafaha ka joogaan oo saacad bay weerari karaan sidoo kale xogta laga helay waxay sheegaysaa in horjooga Cabdirsaaq Firdiyo uu isu diyaarinayo in ciidamada badan ee uu qortay ay weerar ku qaadaan Filisinka Bari halkaas uu doonayo inuu qabsado waxaana qorshihiisa halkaas ay tahay inuu ka baxsado haddii uu arko qalqal amni oo ku aadan in ciidamada qaranka ay kaabiga ku sii hayaan aagaas ayuu doonayaa inuu ciidamada ka qabsado waxaase dhinaca kale ciidan badan uu soo dhoobay aagga toga maraaga oo horjoogyaal ka tirsan kuwa huwanta ee kolkii hore ka bardagaalamayeen xaaladdaas ayay xaaladda Soomaaliland ku sugan tahay daawade nabadgelyo